إني قلال أساسي أسدد دقال يبربر إني أهر سيدان ماها دولد إس دقال سنة إن لا إسكو بلميو إني إسكو دول دقالان دل كينا إن لغا شقيو ولغا هبوني حلبانة دا أقلبي دا شعبك داد كودة إيا دل كودة لدرينك أه واكوان سيداد أجيدان مدحوينو يانان لغو مران هوابينين يانان بين لغو شيغين أقلبي دا ديغانك شعبية دانا وإناد كلاشاقي ساهرو مركة ديغانكاس مدحوينو بربر يقلالاس هوهر سيدين. بسم الله الرحمن الرحيم ورصحافظيت waxa wada tashiyo u socday xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada tashiyadan waxa loogu arinsaday arimaha Soomaaliya gaar ahaan xaaladaha amniga iyo siyaasada waxay xilibanada isku raaceen in aan shaki ka jirin in sharciyan Soomaaliya ay tahay qaran caalamku aqoonsan yahay حقنا أوله إلى لنتا مدح بنان إذا يود جركة دوليت سوى فقصن دستور كفدرالكا كوميل جاركا دلكينا صوماليا سيدان ود أجنهي دلكيني وحا مددير كبر بري دمان هي ذي دولجة أها لباتن كي سنة إلى صوداف لباتن كي سنة إلى صودافينا وحا لوذي دولة دس kusaleysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wada tashi wadar ogol iyo isu tanaasul marxaladaha cusub ee amniga siyaasada iyo dowlad diska oo dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaaciyo sabab u ah wada tashi laan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo talaabooyin badan iyo go'aano khariska tuura oo masiiri ah kuwaasoo aan u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka nolosha dadka xasiloonida siyaasadda amniga iyo dowlad diska maadaama aan lagu sameyn wada tashi iyo wada lahaansho haddaba xilibanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan koow habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid si kala fogeynaya wada jirka dadka iyo midnimada dalka labo hoggaanka dalka waxa uu lumiyay mas'uuliyadii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabil lahaayeen dowladnimada sidoo kalena waxa uu ka gaabiyay hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wada tashi wada ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali mideysan kana wada shaqeysa dowlad diska nabadda horumarinta arimaha dhaqaalaha iyo bulshada saddex Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sukeey iyo culaado waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeer gaalka nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan sareenta sharciga rabitaanka shacabka kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka banaanbaxa cabashada iyo codsi wadareed iyadoo aan ogolaansho loo baahnayn iyo dowlad goboleedyo حق waxay u leeyihiin qabsoomida doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada afar madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya wax uu heshiisiyay amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka heshiisidaasi oo aan aaminsanahay inay ka dhalan karto halis qatartiida leh shan hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xurayay Al-Shabaab si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeena ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonida dadka iyo deegaanadaba waxaanu si weyn u diidanahay in colaadda caalamiga ah ee wabiga Niil oo u horseedi kara dagaal ka qarxaman daqa geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo rar gudaha Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya labo waxaan ugu baaqnay ummada Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka
waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyagoo duruufo nololeed aad u adag ay haystaan muujiyay karti isku tashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadawga nabadiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaq darro ah u baneystay nafta maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin gunaanood baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arintaas ugu ka gudti waxaana kamid ah gobnimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee dalkeena hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah isku tashiga waa inay ku bogaadiyaan laakiin inay qalalaaso siyaasadeed dagaal iyo burbur inay u hirsaydaan maaha dawladda isdagaalsana in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeena in laga shaqeeyo waa laga haboon yahay xilibanada aqlabiyada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeedaan oo ah xilibanada aqlabiyada shacabka dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah waa kuwan sidaad u jeedaan madaxweynu yaanan lagu marin habaabinin yaanan been lagu sheegin aqlabiyada deegaanka shacabiyadana waa inaad kala shaqeysaa horumarka deegaankaas madaxweynu burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wabillahi tawfiq internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah